wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta kormeer ku tagay degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halka ay u kuurgaleen fatahaadka uu ka sameeyey webiga Shabeelle iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha degmada Mahaday Axmed Xuseen Afrax ayaa ugu horeyn ka warbixiyey xaaladda fatahaadka uu ka sameeyey webiga Shabeelle. Haddii aan ka warbixiyo xaaladda fatahaadeed ee degmada Mahaday, hadda waxaan taaganahay tuulada Xudur Ciise ee degmada Mahaday. Tuuladaas waa go'doon, sidaad arkaysaan mudane wasiir, waa go'doon. Biyuhu waxay ku soo fakadeen 20-kii bishii Abriil ay ku soo fakadeen. Waxaan ka xirnay 24-kii bishaan ka xirnay, sidii aanu ula tacaalaynay haddii aan nahay degmada. Maasha allah, waa go'doon. Dadkii ku noolay degmadaas ee tuuladaas waxay jiraan xaafadan Buurani oo xaafadda Afaraado waa beri ee degmada Mahaday ay ku qaxeen iyo xarunta degmada gudaheeda. Admiira Makaraan, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa maalmahan ku guda jiray ka qayb qaadashada iyo kuurgelida goobaha fatahaadka webiga Shabeelle uu ka sameynayay. Guddoomiye Makaraan ayaa warbaahinta kula hadlay degmada: maanta waxaan maartay booqasho u soo aadnay, maalmahan waataan ku jirnay indhaindhaynta meelaha ay biyaha ka fakadeen iyo siday u saameeyeen bulshada ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan labada degmo sidii Mahaday iyo Jowhar. Maanta waxaan joognaa degmada Mahaday. Nasiib wanaag, waxaan rabnay inaan tagno meeshii rasmiga ahayd ay biyuhu sida xoogga badan u baabiyeen dalagoodana ay u baabiyeen, laakiin roob shalay da'ay darteed ay u suurtageli weysay. Meesha hadda aan joogno waa fatahaadii qayb ka mid ah. Sidaa u jeediin, tuulada meeshaan ama sawirka laga arki karo waa suulo ku go'doontay biyihii ku fakaday. Dhibaatada gobolka Shabeellaha Dhexe labadan degmo gaar ahaan ka soo gaartay fatahaadda waa mid aada u baaxad weyn, waana mid maaragtay aad moodaysid inay ka weyn tahay wax ka qabashadeeda maamul goboleedka Hirshabeelle iyo gobolka Shabeellaha Dhexeba. Marka waxaan aad iyo aad Ilaahay baa keenay, oo wixii Ilaahay keenay Ilaahay ayaa maaragtay haddana weydiisanaynaa inuu Ilaahay ummadan culayska iyo dhibaatada Ilaahay ka dulqaado. Ilaahay baa gacantiisa weynta, Ilaahayana maaragtay weydiisanaynaa gargaarka ugu weyn, oo asiga ayaa maaragtay awooddeeda iska leh. Marka labaad, waxaan rabnaa dowladdeena federaalka iyo maamul goboleedkeena uu nala taagay, marka soo asiga dadaalkooba taagan yihiin, laakiin dowladda federaalka iyo in allaale iyo intii ku shaqala hay-adaha caalamka haddii ay maaragtay inay wax qabtaan ay u diyaarsan yihiin ama ay maaragtay waxqabad ka go'an yahay. Waxaan rajaynaynaa dadku intay maaragtay dhibka ku jiraan ama ay u baahan yihiin garab qabashada, in maaragtay wixii lala soo gaari karo lala soo gaaro oo maaragtay garabka laga qabto. ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa ka warbixiyey booqashada ay ku tageen degmada Mahaday iyo weliba sida uu u saameeyey fatahaadka webiga Shabeelle. Waan u baaq u diro ummadda reer Hirshabeelle ee caalamka daafihiisa daadsan, qof la arkaba inay aragto ummaddu meesha ay ku nooshahay iyo dhibaatada jirto. Waxaad ogteen maalin dhaweeyday dhankaas Jowharan aan ku safarnay, doomanaan aan helno doonan ku soconaa noo suura gashay. Maanta safar dhulkan waxaan ku soo gaarnay Mahaday. Waxaan tig magaalada dhexdeedan ka bixi weynay inaan meesha tagno iska dhaafe. Haddana waxaad arkaysaan magaalooyinka gadaasheena ka muuqda oo sawirka uu qabanaya iyo dhibaatada meeshaas ka taagan. Meeshaan kaligeedna ma ahin ee meel aad iyo aada u fara badan waaye. Marka waxaan cod dheer aan ku jeedinaynaa baaq, oo aan leenahay war ummadda tan maanta inta la kaalmay kara loo soo gurmado. Hadday noqon laheeday beesha caalamka, hadday noqon laheeday hay-adaha doonariska deeqbixiyeyaasha, hadday noqon laheeday dowladda federaalka, hadday noqon laheeday dowladaha aan saaxiibkana iyo safaaradaha ka jooga dhammaantoodba, waxaan leenahay cod dheer aan waxaan ku leenahay war ha laga soo gaaro ummadda tan. Reer Hirshabeellena waxaan leeahay war Ilaahay aan u noqonno, Ilaahay aan u tawba keenno, waxaanana ka cadaabaa dib anagu aan geysanaba waxaana haysta. Marka aan Ilaahay u noqono, Ilaahay loo tawba keeno. Liban Cabdulle Maxamed, Liban Lakiman, Star TV, Jowhar.